حكومتي ميت كأهيت قلوا يدي وزير هذا أيوجو عمودت إني دماشاد عيان أيو حيت كان حبتة وقصقص لايو دي شعب كودات سن تاسو حلو يقانا يقو صور بسم الله الرحمن الرحيم مرك كوبات وحان ربا إنان وتعسيو مواطنين تي يشهددي كل متي weerarkii foosh xumaay ee ka dhacay xeebta liido waxaan kaloo ilaahay ugu bariinaa muwaadiniintii halkaas ku dhaawacantay inay ilaahay u fudeyo si ay u soo bogsadaan waana u duceynaynaa sidoo kale to anagu shaqadeena dad aan waxa u yaqaanaan mucaarad anagu mucaarad isuma aragno waxaan aragnaa inaa wixii qaldan aan toosineyno anagu waxa matalnaa shacabka Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed wax ka dhex guuxayo waa inaan u hadalnaa soona bandhignaa markii ay dhibaatadii qaraxii foosh xumaay u dhacay waxa la wada socotaan in shaqaalaha dawladda lagu wargeliyay inay isugu yimaadaan xeebta Liido si ay ugu mudaaharaadaan Al-Shabaab marka koowaad shacabka Soomaaliyeed waxay og yihiin Al-Shabaab mudaaharaad inuusan wax ka tareynin ay u baahan yihiin in lala dagaalamo layska celiyo ee uma baahno mudaaharaad shaqaale dawladeed oo la soo abaabulay sidaa dhammaantiin wada aragteen xukuumaddii meydka ahayd goleedii wasiirada ayagoo aamudid inay damaashaadayaan ayay waxay tageen xeebta oo qosqos laayo dhiiggii shacabka daadsan taas waxaa loo yaqaanaa igu sawir mudaaharaadkaasu ma ahayn mudaaharaad shacab ma ahayn wuxuu ahaa mudaaharaad abaabulan oo kambayn ah sida aad la socotaan laba asbuuc ka hor ayadoo sidoo kale culaysyada baarlamaanka iyo guuxa baarlamaanka laga ordaayo waxaa la magacaabay afar xubno oo ka tirsan golaha shacabka oo loo magacaabo wasiiro waxaa la wada socotaan in xalay shir degdeg ah golaha wasiirada la isugu yeeray meeshii aan sugaynay wax ummadda dan u ah inay ka soo baxaan waxaa ka soo baxay 12 safiir iyo 2 qunsul oo dad lagu qancinayo danta dalkaana aysan ku jirin taasna waa mar labaad fashil ku yimid xukuumadda ayadoo dhiiggii shacabka uu qoyan yahay in la siyaasadeeyo xilalkii dowladda waxaan la socdaa oo dhammaantiina wada ogtihiin magaalada lacag la'aanta iyo shiidka ka jiro magaalada Muqdisho taasoo sababaha ay ka mid yihiin canshuuraha xad-dhaafka ah ee la saaray maciishada iyo shacabka Muqdisho culayska qaadila shaqal la'aanta boobka hantida guud amni darrada waa la wada socotaan taas aad iyo aad ayaan ula socodsiinaynaa shacabka aan matalno in aan arrinkaas ka warhayno annagoo afkooda ku hadlaynana waxaan sheegaynaa sidii maalin horeba aan sheegay in kacdoon shacab uu ka dhacay dalka Kenya waxa keenana ay yahay dhibaatada iyo culayska shacabka la saarayo sida la socotaan laba maalin ka hor waxa ka dhacay dalka Bangladesh kacdoon shacab kaas oo culaysyo badan oo dadkaas haystay ay keeneen anigu waxaan sheegi karaa waxa soo socdo waa qiyaasi karaa waana muhiim inaan ka digno waxaan ka digaynaa inaysan xukuumaddan tacbaanka ah aysan soo dedejin kacdoon shacab ee meesha isaga tagto ee iscasisho waxaba yaraatee wax u haray ma arko anigu ummadda Soomaaliyeed waxaan u rabaa inaan ogeysiiyo annagoo ah xubnihii ku matalaya baarlamaanka culaysyada jiro dhaqaale xumaha dalka ka jiro shaqo la'aanta musuqmaasuqa inaan u jeedno inaan kor u sheegayno annagoo ku hadlayna afkooda mar labaad waxaan ku celinayaa xukuumaddu ha dareento shacabka dareenkiisa culaysyada saaran waxay isku bedeli karaan kacdoon shacab
oo dhalinyaradan shaqo la'aanta haysto maalin walba la qarxinayo wadooyinka lagu dhibaayo inay maraan waxay soo dadajineysaa kacdoonkaas waa ka digeyna dalkaan inuu hore u socdo rabnaa waa maadsantiin shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya beeko waxay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabelle iyo koonfur galbeed beeko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah